assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu channelkan dadku cusub tahay magacaygu waa cismaan soo dhowaada maanta laga bilaabo talaado kasta waxaan bixin doonaa insha allahu tips tuesday baa la odhan doonaa insha allah marka wordkii aynu samaynaynay the one word program unka yara leexanana xagga akhriska ama xagga spelling ayaanu yara leexanayna marka videogan wuxuu ku saabsan yahay sida loo akhriyo regular verbka markuu ed qaato goormuu qaataa regular verbku ed wuxuu qaataa marka pass laga hadlayo marka shalay laga hadlayo ama sheekaad soo dhaaftay oo dhammaatay laga hadlayo regular verbku ka aan isbedbedelin weeyaan markuu pass noqdo isma bedela isagu ed buu qaataa markaas sidee baa loo akhriyaa saddex siyood baa loo akhriyaa saddex siyood oo kala duwan baa loo akhriyaa marka kelmaddu ed qaadato inaguna maanta mid baynu samaynaynaa midi waa t midna waa it midna waa da marka maanta waxaynu qaadanaynaa t t marka waxaa la eegayaa kelmaddu markay dhammaanayso soundkay ku dhammaato ayaa la eegayaa haddii uu soundka kelmaddu ku dhammaado p k s s h c h f g h c and th waxaa loo akhriyayaa t t baa loo akhriyaa tusaale ahaan haddaynu p da ku horeyno help p bay ku dhammaataa kelmadda soundka uu ku dhammaanayso waa p marka help marka ed qaadato waxay noqonaysaa helped dadka qaar laakiin waxay ugu dhawaaqaan helped laakiin waa helped k soundka markay ku dhammaato kelmaddu markay k ku dhammaato waxay noqonaysaa look marka ed qaadato waxay noqonaysaa looked iminka look haddaad eegto waxay noqonaysaa looked s h markay ku dhammaato kelmaddu sh ay ku dhammaato waxay noqonaysaa iminkao kale haddaynu eegno s h kelmadda wash hadday ed qaadato waxay noqonaysaa washed c h haddaynu eegno kelmadda c h wadata haddaynu eegno marka ed qaadato iyaduna waxay noqonaysaa marka kelmadda c h wadata qaadato ed iyaduna waxay noqonaysaa iminka watch daawashadii watch laakiin marka ed qaadato ay pass noqoto waxay noqonaysaa watched g h haddaynu eegno g h soundka ay keentaa iyadu waxa weeyaan soundkay leedahay waxa weeyaan f sound bay samaynaysaa iyaduna marka haddaynu eegno kelmadda laugh oo qosolka ah qofku markuu qoslo ama laugh marka ed qaadato ee pass noqoto waxay noqonaysaa laughed s haddaynu eegno kelmadda kiss marka ed qaadato waxay noqonaysaa kelmaddu kiss bay ahayd kiss markay qaadato ed waxay noqonaysaa kissed marka waxay noqonaysaa t sound baa loo akhriya waxay soundkay keenaysaa waa soundka sko kale waa sa iyaduna marka la akhriyayo sa unbay noqonaysaa dance marka dance hadday ed qaadato waxay noqonaysaa danced x kii baa kuusoo haray iyaduna walii waxa soundka la eegaya kelmadaha xasuusta marka iyaduna x kelmadda fix hadday ed qaadato iyaduna waxay noqonaysaa fixed t h kii baa kuusoo haray t h waa breathe kelmadda breathe haddaynu eegno breathe t h haday qaadato ed waxay noqonaysaa breathed marka waxay ku xidhan tahay remember yaan la ilaawin waxaa laga hadlayay halkan waa soundka kelmaddu ay keenayso marka maanta qaybta horeynu qaadanaynaa ereyada aynu soo sheegnay haddaad akhriyayso ed da ay qaataan waa inaad u akhrido t t waxaynoo haray oo cashirka cashir ku xiga aynu samayn doonaa
waa id. Marka ed-da ay qaadato id loo akhriyo id. Marka ed-da kelmadda verbka, regular verbka ay marka qaadato ed, marka loo akhriyo id. Waxa markaan ugu sii xig doona marka loo akhriyo da. Waa inoo video-gan video ku xiga. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.